بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تو ونكسن دا وضيال كسو دوادا ورك تلفزيون كيونيفرسال أنا أقول علي باشا عبد الله يا دلس حسين دونا قد بدأ أقوى وين وح كم دا برلمان كصومالية أي أنسحية ميزانية دا سنة كان دولة دا صومالية كوش قاين دون تو حل دلكو صدح يمالين لصور دافي وكوش قاين أي ميزانية الآن مدحوينها مامول كصومالي لان أحمد محمد سيلانيو أي حفيز كيسا كو قابلي إرقا جمعية دو قرومها كان دحيسا وقابل سان صوماليا مايكل كيتين يغو كوضح اللي سيدي لغو قرمان لها داتكو أباره ساميين إكونو الصومالي لان دقدقاقا هو بيساني الشباب أي اللووري قدق مدع عيالبوري قبل كقل قدود كدي مركي هالكاس أي ساقاهو لالين عدما دي يوتوبية سادح دي ساني لصور دافا هالكاس دقنا رئيس الوزراء كحجين كصومالي مهدي أحمد جولد أي شيء إن وزارة الجديد كي يدولي سدال كلوغاف ديو إن لسه وريكتو ما مولده هو ذا صومالي حل ما أنت أكقي بقله مناسبة وحلك كل وريك يوزير كعصبة وزارة داس دن كدبدنا مدحونها دال كروش كفلاديمير بوتين أي شيء إن وررد اللجو قاضي دال كيسة ويكون نتن دت جارية طبعاً قف كنتن كلنا يكون داو عمين لباري دونا إني أهايين ورر أرقا جحيسو قد بداس يكوكل أياد غور نكو داوة دونتان ورك تلفزيكا يونيفرسال بارلمانكا صوماليا أيا انسحيي ميزانية سنداتكا دولادا صوماليا كدب كولان ماانتا يكو يشين مغالادا مقدشو waxaan ansixintan ay imaaneysaa iyadoo 3 bari ugu dambeeyay dalka aanu isticmaaleen wax miisaaniyada oo hore loo dajiyay tii horan ay ku akeed 30kii bishii hore maxamed abd nasir ayaa la ayaa faahfaahinta warkani noo haya kulanka ay maanta muqdisho ku yeesheen xilibanada golaha shacabka waxaa ku horyimid wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya abdirahmaan ducaale biil isagoona baarlamaanka horkeenay miisaaniyadda dawladda ee sanadkan 2017ka wasiirka wasaaradda maaliyadda abdirahmaan ducaale biil ayaa xilibanada u akhriyay miisaaniyadda sida ay wasaaradiisu u soo qorsheysay سقاط بلغة صوصة وحي المكان الهي ومبالغو لغو سريعي أما وزير وزارة داخل نقطة أما شطارة داخل نقطة حتى برلمان داخل نقطة وقت اللي هو إن أتسمت اللغة هي لغو سريعي قدومي واحد أنا جاء أرقو قرن حقيس كالا وأنا سلاعي أجمل أنا واحد زوجي اللي مركا لغة قدر أما لغة أبشر بيه هو تاجي يعني كان دي كلنا قلنا أو لغة صوت حتاجي أو أساس مكتوب بهاي لغة صنعية بارهان دولي ده أصل intaas kadib xilibanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood galiyay miisaaniyadda ay horkeentay wasaaradda maaliyadda xilibanada ayaa ku kala aragtiyo duwanaa miisaaniyadda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda madaxweyne wasiir cabsadaan qabnaa waxay tahay waan laga ballan qaadaa waxa la yiraahdaa sanadkii waa dhamaaday fasax baa la galayaa dawladdu waa xirantahay noo ansixiyo waa soo saxayna wax nagu soo noqdo ma aragno marka waxaan rabnaa ballanqaadka duwankii hore oo ah xilliga aad keenayso oo time table leh inaad noo sheegto meelaha aan konseenka xoog leh ka qabno waxaa ka mid ah miisaaniyadda la soo qoro meelo badan oo miisaaniyadda ugu badan ay ku qoran tahay ayaa dhaliilo badan ka jiraan waxaa ka mid ah ciidamada qaranka ciidamada miisaaniyadda ku qoran aad bay u badan tahay 35 milyan miyaa mise 33 milyan baan arkayay ciidamaduna waa dhibaataysan yihiin oo wax ma helaan meelo badan caqabado badan baa ka jira lacagta ugu badanna waa ku qoran tahay masalan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku wuxuu siiyay xuquuqdiisa meel baa la saaray maxaa diidaya xuquuqda xildhibaanada in meel la saaro niman baa hadda cod galay shilinkii ugu dambeeyay inuu ka baxay waa ognahay waa looga guuleystay intii calaf ku lahayd baa tirin lix bilood oo mushaara ayaa ka baqay lixdii bilood oo mushaarada gorgortan ma gashay miisaanida waa in lagu soo daraa
حلبانا دا بارلمان کا ایا اگو دنبن سکو ملگار هوان سحیه میسانیه دا ایسو گود بسی وسارت دا ماریه دا ایگو شیگین ای کدون ایا سدح بالکدب این ای هرکن تو میسانیه دا سحاسی دا وشیگی گودو میه بارلمان کا محمد شیخ عثمان چواری وحال استعمال كرتان أو كلية سدح بلاد أي المدح حقيقة كرتان وحال استعمال كرتان عيدوا اللي يكدون أي إلا بكون إيشان يتون حساب حد كذا إلا بكون إلا حدون حساب حد كذا هي ميزانية دفع فحسن لبكون يتطمي تطمي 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 محمد عبد الناصر أيان لي يونيفرسال تي في مقالة مقدشو رئيس الوزراء كحجينك دولة فدرال كاية صومالية مهدي أحمد قوليد أي الشيغي إن وزارة دولستي هوذا دالك اللوغة فرديو إن ديب أهاناتو ماموليد هوذا صومالية حلي مانتو كقيب قليي مناسبة دو حلك كلا وريقي وزيرك عصبي وزارة داس عبد العزيز إبراهيم أوكي أي وركن إنو هيا رئيس وزارة كحجينك صومالية مهدي أحمد قوليد أيا كده واجي إن لو باهي هاي إن وزارة دا دولستا إي قاديد كصومالية أي ديب أسو عليسو ما مولد ده ودا صومالية إي إلا هول قليو قرون كديار ده آدن عد حليقة هبين كيا ديبنا لو سو عليو إلا إسكا حلي ماانتو كقيب قل يي مناسبة حلالكا إي كوكا لوريقة يين وزيركي وراي أي وزارة دا دولستا إي قاديد كا إي وزيركا عصوب أي وزارة دا سي أحسلي وزارة دوا وزارة بلاران oo kamarna ka shaqeynaysa airport-yadii ka shaqeynaysa hay'adii duulista ee hay'adii hawada duulista hawada hay'ad caalami ah oo waaweyn oo sida IATA iyo ICAO iyo la shaqeynaysa oo gacan saar leeyihiin ay dowladeenu qayb ka noqon ka mid nahay in hawadii la soo wareejiyo waxa filaya wasiirka iyo ragga iyo haweenka la shaqeynaya wax badan oo ka qabteen inta hadayna wasiirka iyo wasiir dawladda iyo kuugaanka hawl weyn bay maalintii ka gali doonaan oo soo wareegayaan ka shaqayn doonaan sidoo kale wasiir hawl inoo taala weeye Somali Airlines in dib loo soo celiyo ama ugu yaraan laga shaqeeyo sida ugu dhaqsaha badan tubtii iyo dabihii loo mari lahaa in dib loo soo celiyo waxa ay u baahan tahay maalgashi shaqo ay u baahan tahay adeeg ay u baahan tahay een waxyaabahaas oo dhami waxaan filayaa inaad waxaan rajaynayaa inaad saari doonto muhiimadda koowaad oo aad ka shaqeyn doonto Ilaahay idinkiisa goorta baa la joogaa waxa laga yaabaa shaqaaluhu meelo fogna waa ku carraabayaan wasaaraddu waa duuristu waxa weeye iyo airport oo muraayadii dalka marka la soo galo laga daawanayay wax badan waa laga wanaajiyey oo waa laga dhaftay arrintaa la yeeshay waxaan sii sagootiinay aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Baraad ee wasaaradda kuxigeenka Turkiga marka dalka aan cid dunba baa nagu dhici gaadhay markuu bixi waayay sii baxay marka in la yeero boqol loo helo habeenkii lagu soo degi kara ayaa aad u marjisiya habeen la marjisiya iman karto ama degdeg ah in laga duulo ay tahay wasiirka wasaaradda dawladda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya محمد عبد الله السلاط او سي رسمي احلك او لو وريغي ايا كدواجي انو سو علن دونو هاي ادي دولماتكا اي صومالي ايرلين اي اديقيا كلا او وزارة داسي اي لهاي سو كعنت صومالي ايرلينز سي الله سيدي لغوه الرجالين كرنو وي نغاقو انتا ينان سمينا دو لهي كتالنا سو علنتا هوادا ان لغاما مولو ودن كينا قدهيسا ayadana waxay noo tahay priority aad weyn ayay noo tahay inta oo dhan naqish intaasi oo idil iyo ka badanna insha Allah taala inaan qabanno ayaan rajaynayna sida aan u sheegayo intaas oo dhan inaan sameeyna rabnaa aan u leenahay uma fududo hawsha waa ogtihiin inta naga soo horreysay oo naga khibrad badan oo idil way isku dayeen way dadaaleen way soo dhaweeyeen laakiin sababta ay u hirgali weyday wali way taala way jirtaa sababahaas oo dhan ayaan rabnaa inaan ka shaqeynay insha Allah wax Allah wixii la sameyn karnaa inaan sameyno aan soo celino airport-keena waa dogtiin maanta dawladdi Soomaaliya airport-keeda maanta waxa la xiraa lixda nal malaha laga ma soo degi kara diyaaradaha kama soo degi kara taas ceeb ayay noqon tahay insha Allah taala waxyaabahaas iyo waxyaabo ka badan oo sumcada soo celinaya aan sameyn doonaa insha Allah taala wasiirkii hore ee wasaaradda dawladda ee gaadiidka علي أحمد جامع ayaa dhankiisa hoos ka xariiqay in muddadii uu joogay xilkaasi wax badan uu ka qabtay wasaaradda Cabdi Axiis Ibrahim Axmed Okey TV Universal magaalada Muqdisho
magaalada muqdisho waa xarunta ay ku shaqeyso dawladda Soomaaliya gaar ahaan ay ku yeelan xarumaha ugu waaweyn ee federaalka waxay muddooyinkii dambe sameeyneysay horumar dhinacyo kala duwan dadka ku nool magaalada wali ma aan helin adeegyadii uga baahnaayeen dawladda gaar ahaan dawladda hoose kuwaas oo ay ka mid yihiin adeegga nadaafadda oo dadka caasimadu ay iibsadaan Nuur Maxamed Cali ayaa warbixin arrinta ku saabsan inoo haya dib uga soo kabashada magaalada Muqdisho burburkii dagaalada dalka iyo dadka muddo dheer saameeyay waxa ay meelo kamida magaalada u yeeleen muqaal ka qurux badan kuwaas oo xusuusta qofka rumaysiin kara horumarka dadku gacmahooda ku kasbadeen wadooyinka qaar ee caasimadda waxa ka muuqata bilic iyo dhismo cusub kuwaas oo ka sokow dadweynaha gartay inay dalkooda dhistaan ay horay u soo caawiyeen dawladdu ay ugu horeysa Turkiga oo Soomaaliya u muujiyay saaxiibtinimo dhow Muqdisho waa halka ugu badan ee uu dhaqaaluhu ka soo galo dawladda Soomaaliya waana magaalada dusha u ridatay inay gudato waajibka dawladnimo ee dalka Soomaaliya waxa ku yaala xarumaha ugu waaweyn ee looga adeego nidaamka dawliga ee dalka dadka magaalada ku nool waxa ay bixiyaan canshuur si ay ugu caawiyaan nidaamka dawliga in uu si hufan ugu shaqeeyo iyagoo aan si buuxda u helin xuquuqda ka dhalata dhaqaalaha ay bixiyaan nolosha bulshada lagana dhowro dawladaha inkastoo adeegyadani aysan wali si rasmi ah dawladihii soo maray dalka u xaqiijin haddana badankood dadku waa ay iibsadaan si aanay uga harin nolosha maalinlaha ah qashinka u badan bacaha waa muuqaal dilaha magaalooyinka ku yaala Soomaaliya oo ay Muqdishona ku jirto muwaadiniinta bixiya canshuurta ee ku nool magaaladan xitaa ma helaan adeega nadaafadda oo waa ay iibsadaan sida ay Universal TV u xaqiijisay haweeneydan oo ku nool caasimadda canshuur hadaan jirin dowladnimo jirto canshuurta waajib waa inaan bixino laakiin waxa loo baahan yahay in canshuurtaas aan bixinayno aan ilmaheena aan ku helna iskool lacag la'aan ah isbitaal lacag la'aan ah aan geysano ilmaha caawa hadii maanta cunug yar haduu dhibaato ku dhaco isbitaal waxaan geynaynaa oo lacag ah isbitaal kale ma haysano marka waa u baahanahay nadaafada caadi aadaa ugu liidanaa hadda lacag ayaan hore waxaan la yiri xaafadaha la soo galay geedaha saade aa meesha lagu buufiyo meeshaana lagu buufiyo eeko waxay dhahayaan lacag ayaan rabnaa inaad bixisiin wiim aan qashinkan anaga qaadeyno dadka qaar waa awoodaan dadna ma awoodo qaar waxay dhahayaan shan waxa diibaysiin $6 bac ayaan ila keenayaa dadka $10 waxay loo keenayaa caag ayaa loo keenayaa annaga maba aan diidanin waa iska bixin laheen laakiin dad waxaa jira oo duruuf ahaan aan dhiibi karin oo waxba haysanin ayaa jirto oon awoodin oo hadda habeenkii intay ilmahaas yar yar halka waqti loo karinaayo ayaa jirto waxaa la isweydiin karaa waxa ay tahay xuquuqda canshuur bixiyuhu uu ku leeyahay dowladda hoose canshuur bixiyaashu waxay xaq u leeyihiin badiilkooda inay helaan wixii ay bixiyaan bedelkeeda inay helaan dowlad la'aan lama noolaan karo dowladdana waxay ku noolaan kartaa in canshuur la bixiyo marka canshuur la siiyo dowladdu waa inuu muwaadinka helaa xuquuqihii uu uga baahnaa dowlad oo dhan inuu helo adeegii dowladdu qaban lahayd oo dhan ay ka mid tahay amniga oon kuu sheegay ay ka mid tahay jidadkii la mari lahaa oo ka mid yahay waxbarashadii oo ka mid yahay mataqaanaa aqoonsiga dowladnimada laftiisa muwaadinnimadeeda inay difaacdo qofkan in uu difaaco inuu muwaadin yahay oo ajnabi iyo cid ku xad gudbi karta aysan jirin waxa u keeni kara qofkan bixinta canshuurta uu bixiyey dhowr meelood oo ka mid ah magaaladan waxaa ku yaala goobo biyaha kaydiya kuwaas oo marka aad dul tagto muuqaal ahaan aad isu bedelay muddada ay ku jireen awgeed waxa ay halis ku hayaan nolosha dadka ku agnool haddaba waa kuwa cudurrada ka dhalan kara biyahaasi isbedelay marka halista jirta waxa weeye marka in cudurkii daacuun caloolaha uu halis ku yahay muxuu ahayto magaalada Muqdisho uu goobo badan uu ka jiro marka loo baahan yahay marka in la xoojiyo dhanka nadaafadda nadaafaddii aad loo xoojiyo gaar ahaan nadaafadda deegaanada oo degmooyinka kala duwan oo qaarkood yacni nadaafad darro ay ka muuqato iyo qashin badan iyo bulaacado ama biyo yacni dhex fadhiya kuwaasoo ah kuwa yacni aad iyo aad u sahlaya faafidda yacni cudurka Universal TV waxa ay weydiisay sababta uu maamulku u arrinkaasi indhaha uga laabanayo
طبعا أرنت بعض دبابات المجال ده يكون هاي صو يو جود أهم بوالله صعنا مجال ده مجال دبابة البدنة مجال ده مجال ماركتي عمل ده إذا أدي أدو في عن تهيئة طبعا بعها لجمسو صار وح أو شرعه وح شروط الولي لجمسو صار طبعا والله صعوتا مالها مجال ده مقدسه وحيكوي على المال البدن طبعا سيج على هدي أدارك ويكون تلا فجح ويكون تلا بوندر ويكون تلا نمبر آفر ويكون تلا ورديغل ويكون تلا مال البدن وحجر أساسه كلبيها مال لوجو تلاج أو عن قدنا أنك أو تركي ذا إنك عاوزه يمال بيها عادي كأي في الإنسان طبعا مالها دمر بوندر يريد إذا تكون تلا كله طبعا هولي هذا مال ما هو بلاونه شقوين كن وين سعطاء إن شاء الله وحنرجعين هنا أيضا ما ركتي هنا مال ما أساسه عند بياس لقبل حين دونه هدي موادنين تعنشورتا بحيا أي واجب كون قطي إن او يبسدو أديقي بدل كعنشورتا او كوهل لها محوية هاي عواقب ككردلان كرا أرنكاسي سيدا أي قطهاي إن موادنك هدي عنشورتا او بحوا يدين بقطهاي أي أديق او كربي هدي لقي إيبين اينا يدين بقو نقونيسا موادنك سيدا نقوصو الشيء وحجر حقوق اي واجبات مرور البرع إسدا بصعب موادنك وحق الليه iyo wax waajib asaga saar qof ka ganacsada dawladda hoose iyo dawladda dhexe canshuur wada qaadaan waa laba canshuur oo kala duwan ay qaadaan canshuur maalmeedka joogtada ah ee la qaado ee dawladda hoose ay qaadayso waxay ugu qabanaysaa adeegii dawladda hoose laga rabay adeegii waajibka ku ahaa haday rabto inay ka iibiso aqli ma aha ma shaqeynayso dawladda hoose ayay waajib ku tahay in adeegyada nadaafada ee goobahan oo kale wax ay ka qabato si caafimaadka dadka ku nool caasimada u hagaago Nuure Maxamed Cali Universal TV Muqdisho Mahasanid Nuure Madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Silanyo ayaa ku qabilay xafiiskiisa ergiga qaramada midoobay u qabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating iyagoo ka wada hadlay sida lagu gurmo karo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Soomaaliland Muqtar Ismaaciil Cali ayaa warkan naga soo diray magaalada Hargeysa كلن كانوا مدحوينها السومالي لان احمد محمد سيلان يلقى تيار جيجاجار كي قرمد ميدوبي اقابل سن عرمها السوماليا مايكل كينتي ايا وحكوه هلن يا مدحوينها حبنك كم اذا قوليه سوى الزيرة ذا اي مدحوينة كحيجان كالسومالي لان كلن كان والبابادو حدنايين ايا لقاقو ذا هاد لي سيدي قرمد ميدوبي وقيم قادن لحايين ابا رحب بان اكتشرات ديگان دا سومالي لان كوا سو داد يدوني با سامين حوغان كو ياشاي مركي كولان كاسي سوردو مادي ايا وحا ورباهين تالاحد لي وزير كاريمي حد بدا سومالي لان دكتر ساعد عالي شره ورباهين كسي ورباهين تا وچه دادا كولان كاسي ايا وحا ودارنا يوويمي وفتي وحوغامينا ايو ارگيگا گاركا ايا حوغايا چمادو غروما كده حايسا مايكل كيتين oo kal horena marino yimi isaga iyo waftigu wato ujeedooyinkiisa ugu mudnaa waxay ahaayeen inay xogagaal u noqdaan oo u kuur galaan xaaladda abaaraha iyo dadka ku tabaaloobay abaaraha shalayna waxay soo booqdeen oo soo arkeen meelo dadka ma taqaan wax loogu qabto loogu xanaaniyo xagga caafimaadka biyana lagu siiyo cuntaba waxa kale madaxweynaha ay ka wada hadleen sidee inuu xoojin lahayn cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhaxeeya jamhuuriyadda qaranka ka dhaxeysa iyo dawladda Soomaaliland waxaan ka wada hadlay arrimaha la xiriira horumarka iyaga laftooda arrimaha la xiriira xagga doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashigeena labada jamhuuriyadda qaranka ka dhaxeysa labada daraf jamhuuriyadda qaranka ka dhaxeysa iyo ergiga qaar ka xogayaha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Kent oo isaguna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedada socdaalkiisu ku qotomay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen abaaraha ka jira Soomaaliland una ogaan lahaayeen xaaladda ka jirta deegaanada Soomaaliland waxaanu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan suuna gaarsiin doonaan mucaawimo lagu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen how we can do everything possible to ensure that the needs of people of Somaliland are being met given limited resources and money. I'm very happy to have been so well received and made to feel so welcome here in Somaliland. Mukhtar Ismail Ali Television Universal Hargeysa
بدنياش عقل كسرة دولة الصومالية أي ما أنت كدودي حلقة إيمانشها شقد ضمان لها إلى لذا حلبا لذا أقل كسرة حقوق ذا إليهين وحنا يكود لين حراسات كحمنها سيكون شقيان سكريم محمد تمعدي أي كلن كيمان تيكون يشين مغد شكل قيب قلي وركرنا إنه قد ياريي سلو در در قليو شقد حلبا لذا أقل كسرة أي ما أنت إنت بذن وحي كدودين قضبا مهم وها كل مذا حلبا لذا وحنا لغو أنسحي دار قضبا وكمدها سو قليد وقتي قلقو لحساب تمدون حلبا لذا kalfariga iyo miisaaniyada ilaalada xilibanada oo lagu daro xaqooqda ay qaadan doonaan waxaana labadaas qodob ay ka mid ahaayeen lix qodob oo ay gacan ta ku ansixiyeen xilibanada waxaana shir gudoominayay kulanka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xanshe Muuse Suudi iyo Xowi Cabdi Qeediid ayaa ku kala aragtay doona waqtiga soo galida fadhiyada xilibanada aqalka sare ee Soomaaliya waxaana ugu dambeyn cod gacan taaga loo sameeyay lagu ansixiyay in ay soo galaan xilibanada waqtiga uu qoray gudiga soo diyaariyay xeer hoosaadka waa min subax bereyo aragn midow sheegayo waa daaxda mid oo ahra madow subax la raba jiro barqadiya falido lagu bilaaba labada inta ka dhaxle buu garinta dadjiheyno odayaalan hay ku ligeen gabdheyno waa la mid aan sagaal kanne maado sagaalka ya bar kuna shaqadu harno furanto aniga raayigayga saana le golahaanina waa golaha sharci dejin weey waxaan anagu qabaa oo soo dhaweynaya saacadaha ay soo jeediyeen gudduga ay soo jeediyeen inay ka jawaabayaan xaqiiqada dhabta ee baahida dadka iyaga iyo dalka iyagu qabo adduunka ma jira meel sagaalka laga shaqo taga ma jira meel sideeda laga shaqo taga adduunyada bini'aadamku waa hal saac qofku meeshu 7 o'clock ku gaaro ayuu la rabaa inuu tago xafiiskiisii Cabdi Xanshe oo ah gudoomiyaha aqalka sare ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay maalmahanba waxaan noo socday ka doodista iyo ansixinta xeerwasaadka qodob uga doodaynay isla markaana qodob ansixinay welina arrintaasa noo socota halka maanta wixii aan wadnay intaasay ahayd wax kale oo cusub oo aan maanta dhaqaajinay jirto welina wuu noo socdaa oo ilaa aan ka dhamaynayno xeerwasaadka sidaasay noogu soconaysa wadmahadsantay qodobada badan baanu maanta ilaa lix qodob ayaanu maanta ka doodnay oo aanu ansixinay ya halka sidaasun bay noogu soconaysa Zikriye Maxamuud Timcaad University TV Muqdisho dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ayaa la wareegay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud halkaas oo isaga baxeen ciidamadii Itoobiya ee 3 sano ee la soo dhaafay ku sugnaa iyadoo dawladda Soomaaliyana aanay wali arintaas si guud uga hadlin marka laga reebo maamulkii deegaankaasi warkan waxaa caadada nooga soo diray Maxamed Maxamuud oo Aadan degmada Al-Shabaab ayaa maanta si buuxda gacanta ugu dhigay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markay isaga baxeen ciidamada Itoobiya oo 3 sano la soo dhaafay ku sugnaa gudaha degmada Ceelbuur ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa halkaasii ayaa la sheegay inay saaka isaga baxeen degmada Al-Shabaab oo dowladka ka joogana Ceelbuur ay u soo ragashay inay gudaha u soo galaan magaalada sida uu inoo xaqiijiyay gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud Nuur Xasan Guutaale agar waa baxeen ciidamadaas waxa ugu dhiirsaakay annaga maamulka qaybi ka toogay iyo ciidamada dawladda iyo shacab adigu sarayro ka joogay magaalada Ceelbuur joogay intana waa annaga waa ka soo baxnay marka magaalada waxa ka xulta ku hayo la wareegay kooxad iyo meesha barnaa ka taagtaagnay iyo dadka shacabka iyo walba hoos taagay ay haysteen arkay iskumaray soo galeen waaya marka gudoomiye maxay tahay sababta ciidanka Itoobiya isaga baxeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud walaalayo sababta ba garanayna laakiin waxaanu garanaynaa kaliya inay wax dana markii hore waxay u hayeen reer Ceelbuur maxaad ka wadaa wax dana inay u hayeen
may wax oo haba yaraatay ay ku qaban jireen male waxna way nala qaban diideen anaguna waan ku daalnay marka ciidamada amni soo joogana waa nala oodayo waa lagu haleynayo dawladdu iyo way la xiriiri jirto mar walba ciidamada amni soo meesha ku sugan oo baartay wax qaban yeesay way qabtay laakiin iyagoo waxna qabanaynin anagaa sidaas lugooyin ugu ahaa ayaa la dhigi karaa marka hadda ayaan xoogayo ku tashaynaa marka iyo maaratay Al-Shabaab ayaa saddexdii sano ee la soo dhaafay waxa ay dowladka ka joogeen degmada Eelbuur ee gobolka Galgaduud waxaana weerar ku dhufay oo ka dhaqaaqa ku soo qaadi jireen fariisimaha ciidanka Ethiopia ay ku leeyihiin gudaha magaalada inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn sababta keentay ciidamada Ethiopia ay maanta isaga baxaan gabi ahaan degmada Eelbuur ee gobolka Galgaduud iyadoona ciidanka Ethiopia ee ka baxay degmadaasi ay u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Dhoosamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud محمد محمود وادن تيفي عالمي يونيفرسال عدادو مدحوينها جوبلان أحمد مدوبي أيا مركلة كودا واقعي دقال كدنا الشباب حلي مانتو فريي كالفرديق صدحاد اي بارلمان كجوبلان مسعود عبد الله يادن أيا وركن كسمايان نوغا صدري كالفرديق بارلمان كجوبلان او مانتو فري مدحوينها جوبلان مدن أحمد محمد إسلام أيا وحاسو حادري كنتن إيا اللبا مدن كالفرديق وكالفرديق صدحاد فرديق سيكوغاد ee baarlamaanka Jubaland laba xildhibaan oo kala ah Iftiin Xasan Iiman iyo Cabdi Xafiid Maxamed Bulsho waxay hore uga tirsanaayeen baarlamaanka Jubaland laakiin hadda waxay ka mid yihiin aqalka sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya boosaska ay baneyeen waxa maanta loo dhaariyay Ismaaciil Cabdi Keerow iyo Ibrahim Hussein Xasan Goobweyn oo hadda ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka Jubaland waxaan ku dhaaranayaa magaca alle xilkayga sidaacada oo ku jirto danta dadka diinta iyo dalka dhoorina doono shuruucda dalka u taala iyo tan Jubaland xogayaha guud ee baarlamaanka Jubaland ayaa ugu horeyn ka warbixiyay howlihii uu qabsomay baarlamaanka Jubaland waxaana intaasii kadib khudbad dheer halkaasii ka jeediyay madaxweynaha Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam dowlad baad la soo dhisay madaxweynaha la doortay aad baa loo soo dhaweeyay shacab iyo ciidan iyo cid waliba laakiin shay xaqada wuxuu ahaa dowlad kasta oo la soo dhaweeyo ama la soo doorto ama kalsoonida shacabka ugu badan haysha haddii aynan la shaqaynin dadka marka la shaqaynayo shaqada ku jira inaan waxba qaban karin dawladdaasi talaabana ma qaadi karto waxana ma qaban karto sidaa daraadeed waxa asala cidii la soo dootay iyo taageerada shacabka ay bixiyeen intaba inay helaan la shaqayn iyo wada shaqayn iyo inayna noqonin wixii afka la iska soo dhaweeyay adinka la isku taageero laga bilaabo maamulka cidii ku jirtay iyo dowlad goboleedyada iyo kulli Soomaaliya waxay meel ku gaari kartaa marka ay noqoto kugu san ee qof waliba qofka kale oo ku ixtiraamo oo garto waxa uu xuquuq u leeyahay oo garto shaqada meesha uu uga baahan yahay inuu ka qabto markaas Soomaalidu waxana qabsan kartaa meel ay tagi kartaa waxaan isleeyahay doorashada dhacday saameyn badan bay ku yeelatay wadanka dhinaca kale markii laga fiiriyo oo ah dhinaca negative-ka inta badan isteediyada saameynta ku yeelatay waxay noqotay ama qof xildhibaan waayey ama qof sare dabac kaga jiray waayey dhanka kale madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab wuxuuna sheegay in dhowaan magaalooyinka ka maqan Jubaland ee hadda ay ka arrimayaan Al-Shabaab in Jubaland ay gacanta ku dhigi doonto waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr goor baan howlgalla ka hadalay howlgallada hadda waxaa sidoo hore waxaad moodaa inay kasoo dardar geli doonaan 37 xubnood ee fulinta ah iyo 75 baarlamaanka waxaan rabnaa inaan idiin sheego kulli inaan doonayno inaan dress qaadano tuutaha la qaato nigol boqorigiisa uu qaato deegaanadii aan dib ugu noqono dagaal wadajir aynu ka wada qayb galo sababtoo ah askari ma dagaalamayo marka uu laakiin arko gudoonkiisii
يا حلبان كيسي يا وزير كي يا كل أشقادي اللي جوه تشيل قرية الله وضع وطه مارا الكاسكر منو هجاجية وحقبة مسعود عبد الله آدم تي في يونيفرسال مقالة كسمايو قديقة وضع هذا الله الصومالي اللي نقابل سن مامل كقاتمو أي كهلا حالة أبارها يكتهجن بوه اللي يقولين عكلنا شرحي halka ay marayaan wada hadallada u dhaxeeya Soomaaliland iyo Qaatumo oo ay sheegeen in labada dhinac dan ay ugu jirto sida warkan uu ku faafayay wariyahayaga Buhoole Qadar Awil aqoonyahan Maxamed Mahdi Aadan Bayir oo kamid ah gudiga maamulka Qaatumo oo qabilsan wada hadallada ay kula jiraan Soomaaliland ayaa shir saxaafadeed uu maanta ku qabtay magaalada Buhoole kaga hadlay halka ay marayaan wada hadallada Qaatumo iyo Soomaaliland oo sheegay in waxyaabo badan la isku afkartay shirarkii ka dhacay Djibouti aad sababa arrimo badan ay harsan yihiin wallahi waxa ay sarag labaad buu ahaa kii koowaad wuxuu ahaa magaalada aad sababa mid kale oo dhaxdaas ahaa oo gudi farsamo ayaa jiray isagana Djibouti lagu qabtay kanina kii labaad buu ahaa anoo mahadnaq u diray anoo ku hadlay magaciyargada madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti oo gogosha fidiyay wada hadalladaas meel fiican bay marayaan oo rajo fiican leh oo ay dal ugu jirto dhamaan reer Qaatumo ama dhulbahante iyo Soomaaliland labadaba dal ugu jirto meel fiican bu marayaa wana lagu balansan yahay markii saddexaad insha Allah dhawaan in la isugu noqon doono hawshana halka laga sii wadi doono Rome hal maalin kuma dhismin arrimaha adag ba jira dal burburay dad burburay colaatan dib badan ba jirta waxyaalaha soo dhin waxay u baahan yihiin in la aad looga baaraan dego hawshuna waa socon doonta hawluhuna si fiican bay u socdaan dhanka kale waxa uu baaq ka soo saaray abaaraha ka jira gobolka Cayn oo meel xasaasi ah maraya iyo xanuunka shuban biyoodka oo dhawaan ka dilaacay degmada Buhoole kaasoo sababay dhimashada 13 qof iyo ku dhawaada 4 qof oo u jeefay cusbitaalada wuxuuna ku baaqay cid kasto gacan ka geysan karta arintaasi inay gacan u fidiyaan dadka dhibanayaasha waa xanuunka iyo abaaraha waxaan halkan duco uga dirayaa ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan in Ilaahay ka khafiifiyo kana dulqaado abaarta iyo colaada dul taagan sidoo kale waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan duco u diro ummada Soomaaliyeed meel ay joogaan baan idhaahdo duco u dira walaalkay saaxiibkay Yasir Ahmed Sulub oo dhawaan ku geeriyooday dalka Ethiopia inahaas hadaan dhaafo waxaan baa ku dirayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya Soomaaliya guud ahaan gaar ahaana maamul goboleedyada aanu jaar ka nahay ayaan aad codsi ugu dirayaa iyadoo ay jirto dhibaato weyn oo ku saabsan macaluul ay keentay abaar dadkii soo barakacay oo xoolihii ay ka madheen iyo cudurka shuban biyoodka ah oo maalmahan u dhawaygii u dambeeyay magaalada Buhoole faraxun ku haya maalinba maalinta ka dambeysana ay sii koray ay sii badanayaan tirada dhimanaysa waxaan caalamka ka codsanaynaa meel kasta iyo qurba joogta ehelka u ah hay'adaha caalamka oo dhan inay dawo iyo dhakhaatiir iyo raashin la soo gaadhaan barakacayaashaas iyo dadka shuban biyoodku ku hayo magaalada Buhoole Khadar Cawl Ismaaciil telefishinka caalamiga ah Universal Buhoole xildhibaano kamida kuwa laga soo doortay golaha deegaanka ee Burco ayaa sheegay in ay ka baxeen xisbiga muxaafadka ee kulmiye sida warkan oo noogu soo diray wariyahayaga Xabiib Cige xildhibaan Cabdirasaaq Maxamuud Jaamacaha xildhibaan Maxamed Tuurtuur oo kamid golaha deegaanka laga soo doortay degmada Burco iyo qaar kamid odayaasha gobolka Togdheer ayaa maanta shaaciyay inay ka baxeen xisbiga xaakimka kulmiye oo ay ka tirsanaayeen xildhibaanadani oo ka soo jeeday degmooyinka Balareeg iyo Dhoqoshay ayaan wali sheegin sababta rasmiga ah ee ay uga baxeen xisbiga kulmiye walaw sidoo kale aanay cadeynin halka ay ku biyashaban doonaan waxaana hadalladoodii kamid ahaa maanta waxaan go'aansanay oo annagu xildhibaanadii iyo aqoonyahankii iyo dhalinyaradii aan isku raacsanahay inaannu si toos ah uga tashanno
xisbiga kulmiye iyo hoggaankiisa xukuumadda maanta jirta oo aan hal qof ama laba qof ayay samaysatay oo ay wax ka maqasho dadkii loo doortay ee juhdiga la geliyey waxba waana la weydiin waayey waa aad baanu u orodnay annagu waxaanu isku daynay inaanu in badan wax badan is-ilowsiino maanta iyadoo wakhtiga dhacay aynu ognahay jawaabteedni waxay noqotay ninna waanu bedelay ninna waanu soo bedelay raggii horeya sheegeen waxaa isbeddel laga sameeyey deegaanada degmada iyadoo ay ku jirto xaalad abaareed dalka ku jiro xaalad doorasho oo aan lagu jirin xaalad isbeddel annagu ka xildhibaan ahaan waanu ka tala bixinay waanu ka hadalnay xuqaasha deegaanku way ka tala bixisay way ka hadashay waxyagiiba waa lagu gacan seeray arrintan ku gacan seeriddu ma aha arrin iminka bilaabantay waa arrin muddooyinkii u dambeeyeyba soo jiitamaysay xisbiga innaga kulmiye wuu tashaday wuxuu caddeeyey inaanu cidnaba u baahnayn talo kale u baahnayn cidnaba aanu talo uga baahnayn haddii uu tashaday xisbiga talabahaya kulmiga tashaday annaguna waxaanu go-aansanay inaanu tashanno inaanu ka tashanno wadashaqayntii xisbiga kulmiye wadashaqayntii xukuumadda kulmiye inaanu ka tashanno xabiib ciga xasan universal tv magaalada burco wafdi uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka cabdalla maxamuud maxamed ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka yuuba ee bariga cirigaabo sida warkan halkaasoo noogu soo diray wariyaha iyaga yuusuf cabdi xasan wafdi uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag cabdalle maxamuud maxamed ayaa kormeel shaqo ku tegay magaalada yube ee bariga degmada ceerigaabo wafdigan ayaa ujeedada socdaalkoodu ku qutamay khilaaf ka taagnaa dugsiga hoose dhexe ee magaalada yube waxaana halkaasi kulamo kula qaateen maamulka iyo macalimiinta dugsiga iyo waxgaradka deegaankaasi oo ay isla lafa gureen waxyaabaha keenay khilaafka waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay boqor ibraahim maxamed xasan gacma yare ahna duqa magaalada yuube isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag cabdalle maxamuud maxamed oo labadooduba halkaasi ka caddeeyey in si rasmiya loo soo afjaray khilaafkii ka taagnaa dugsigaasi halkan maanta waxaanu isugu nimi oo ka tashanaynay khilaafaad iskuulka soo dhex galay oo muddo ku jiray wax badan ina kama quban way janjeersatay maadaama halka marka wax loo yimi sidii iskuulku habsamadiisu u socon lahay labadaa bilood oo ka hadhayna wixii ina dhaafay loo kabi lahaa khilaafkana looga bixi lahaa wixii go-aan ay soo gaadheen go-aanka halkana laynoo ka sheegayaa wixii wasaaradda waxbarashadeeda iyo go-aankeeda iyo tacliinteeda iyo hawsheeda maanta iyaga brioritiga leh anigu og baan ku leeyahay odayaashu og bay ku leeyihiin waxaa la rabaa go-aanka halkaa ka soo baxa in la qaato hadda waa markii labaad oo aanu ku talagalay wixii khaldan inaanu saxno maanta markii hore de xaggiinaanu dhegaysanayno waxbaanu markaa dee hadalladii wixii joodooyinkii waaweynaa waanu kala soo baxnay dee kolley annaga iyo dee communitygu waxaad moodaa dee in si uun la wada doonaya iskuul wanaagsan macalimiin wanaagsan iyo arday wanaagsan iyo maamulo wanaagsan ayaa labadeenna dhinacba deeqi kara waxaa isaguna halkaasi ka akhriyey qodobadii laga soo saaray khilaafkaasi axmed nuur shabeelle oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag marka ugu horeysa dugsiga haddii kormeer lagu yimi iyo haddii maamulo iskuuloo hore oo cabdiraxmaan ahaa warbixin laga qaaday ama volontariha ahaadeed ama macalimiin ahaa in wasaaradda waxbarashadu waxay macalimiin dugsi u aqoonsan tahay waqtigan xaadirka lix macalin qodobka labaad waxa weeyaan dhammaan macalimiinta aanu kor ku soo sheegnay waxay gelayaan imtixaan lambar saddex maamulaha dugsiga wuxuu marka hore u madax bannaan yahay oo xaq u leh inay magacaabaan wasaaradda waxbarashada qodobka afraad maanta guddida halka maraysa wasaaradda waxbarashadu waxay kala dirtay guddidii hore ee dugsiga qodobka shanaad macalinka ama maamulka dhaafa brotokoolka wasaaradda waxbarashada maanta wixii ka dambeeya waxaa laga qaadi doonaa talaabada ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka magaalada yube oo sheegay inay ku qanacsan yihiin qodobadan laga soo saaray khilaafkaasi dugsiga ka taagnaa anigu waxaan ahay waalidiinta aad ba waa qaadanaan
وانا سو دوينينا سيدا ويهينا وقود اقمينا يوسف عبد حسن عدد تلفشك عالميقا يونيفرسال مقالة عيريقابو وزيرك الدستور كالمدوك ايا كو ايدي دولادة فدرال كاية صوماليا ina faragelinku hayso arrimaha doorashooyinka galmudug oo loo balansan yahay in tobanka bishan ay ku dhaqaaqaan ama ay doortaan madaxweyne u yeesho maamulkaasi warkan waxa markii caadada nooga soo diray maxamed maxamuud oo aadan wasiirka dastuurka ee dib heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug ismaan maxamed cali socdaal oo warfidiyanka kula hadlay maanta magaalada caadada ayaa sheegay in ay jirtay faragelin lagu hayo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug wasiir maxamed cali socdaal wasiirka dastuurka ee dib heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug ayaa tilmaamay in maamul goboleedyadu ay madax banaan yihiin arrimahooda hoose hase yeeshee waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ku hayaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo 10ka bishan loo astay ina dhacdo dowlad goboleedka galmudug aan runtii waxa weeyaan aad iyo aad ay hadda u jirtaa marxalad adag markii baarlamaanka arintaa u diyaar garoobay waxa soo baxay warar runtii dhibkeen kara oo ka mid tahay mataqaana qaabka doorashada iyo doorashadii fursadeeda in baarlamaanka iyo guudaan dowlad galmudug in mataqaana lagu fargelinayo dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii anaga aan wa sharaf amal lahayn aamisan tahay in dawladda Soomaaliya waxa moodaa maadaama maamulka hadda jira uu cusub yahay inay mataqaana u jaan qaadeen si aan usleeyahay waa lagu degdegay taas oo macnaheedu yahay inay leeyihiin maartay anaga ayaa meesha imaaneyno oo dib ha loo dhigo doorashadii oo rashada anaga ka talin waxaanu caaso qara arintaas qeyb dastuur weeye sida cad sababtoo ah dawlad goboleedyada ayaga madax banaan inay sameystaan masiirkooda ayaga inay ka taliyaan ayaga oo maxaa arrimahooda gudaha dowlad goboleedku markuu bilow yahay oo dowlad goboleedku bilow yahay ayay tahay in maaragtay dowladda federaalka ah ay dhismahaas qayb ka qaadato laakiin mar haddii dowladdu dhismo waa inay ixtiraamtaa dowladda federaalka ah dowlad goboleedyada shuruucdooda especially dowladda galmudug oo run ahaantii aan la yaabanahay maxaa ku kalifaya dowladda federaalka maaragtay inay tiraahdo wax dib loo dhigo iyo maaragtay anaga wixii imaanayna waxaanu caaso qara arinta la wada macneedu waxa weeye in eber laga bilaabo eber in laga bilaabo oo maarka wax laga soo halkaas ay qatar ku gasho jiritaanka galmudug wax la aqbali karaan ma waxaan rabaa halka in ka sheego ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo raisul labadaba dalkan adinka madaxweynaha ah galmudug waa aqoonsan tahay dowladda federaalka aad ay u faraxsan tahay la shaqeyso waxaan leeyahay in lagu degdegin arrimaha masiiriga ee galmudug wixii ku saabsan gacansiin waa soo dhawaynaynaa hala soo dhawaynaynaa dowladda federaalka waa soo dhawaynaa taladoodkooda laakiin waa inay sa constitution-ka galmudug ka horimaanayn dalooy kala bixinaya midda loo baahan yahay taa weeye maxamed maxamuud oo aadan TV-ga caalamiga universal cadaado guddiga abaaraha ee gobolka tagdheer ayaa ka warbixiyay xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanka hoostaga gobolkaas oo ay socdaal ku tageen sida warkan mar kale uu noogu sheegay wariyaha ayaga burco xabiib xasan guddida abaaraha gobolka togdheer oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada burco ayaa ka waramay xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin dadka abaareysan ee ku nool deegaanada hoosimada gobolka togdheer guddidani qaabilsan abaaraha oo safar ugu kuurgalay xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin dadka abaaruhu daashadeen ayaa waxay soo mareen deegaano iyo kaamo badan oo ay ku soo guureen dadka xoolahoodii ay ka baxeen waxaana guddidani baaq dheer u direen dowladda iyo cid kasta wax ku dhaanta dadkaasi inay la soo gaaraan gurmada taakulaynta abaaraha ee gobolka togdheer waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa shirka jiraayid safar aan u baxnay waxaanu soo maray 8 meelood Baarleef, Heeriyo, Balleoos, Dogoble, Hagoogana Galbeed, Malaya Diirdiir, Xodayle iyo Talabuur iyadana qayb ay ka degan yihiin soo guurtadu hadafkaygu wuxuu ahaa soo guurtada inaan xaalkeeda ogaano oo muddo badan qaylo badan ka imanaysay in dadkaas waa dad aad u tabaaleysan oo dhibaatadu ay aad uga muuqato siiba biyo la-aan iyo baad la-aan annagu haddaan nahay guddida taakulaynta gobolka togdheer waxaan u gaarsiinay biyo iyo dawo dhowr jeero horena waanu gurmanay dadka aanu soo inta aanu soo maray inkastoo aanan meelaha qaar aanan soo marin dadka waanu soo tirakoobnay oo waayeelkii odayaashii iyo guddiyadii baanu la soo kulannay dad gaadhaya 1500 oo qoys oo soo guurtaaba halkaa yaalla shirkiga jiraayid wuxuu daaran yahay dhibaato
aanu ku adkaysan kari weynay oo ka jirta gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Markii qeyladu nagu badatay guddida gurmadka abaaruhu biyo ay qaadeen, daw ay qaadeen, way baxeen si ay xaqiiqada u soo taabtaan. Meesha waxaysa ay sheegeen waxay guddidu ugu tageen dad urursan oo ilaa 8 meelood ku urursan oo aan wax biyo iyo baad iyo hutuna haysan. Laakiin dadkaasu maanta dhaalkii dhex iskay mariyeen dhex isku intii midada loo soo siduu ka baqtiya. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in gurmad degdeg ah oo aynu iska wada kaashano loo sameeyo. Xabiib Ciiga Xasan, Universal TV, magaalada Burco. Guud ahaan daawadayaal warkii telefishinka Universal xilligan idinkaga imaanayay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho waa inag intaa. Tan iyo inta aanu dib u kulmi doono waxaanu idin leenahay amaana Allah.